gaadiid laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa saaki lagu qarxiyey xarun uu sheekh cabdiweli shaqaale cilmi yara ku lahaa dhanka koonfureed ee magaalada gaalkacyo. weerarka isqarxinta kadib waxaa halkaasi toos uga bilaabatay israsaaseyn u dhexeysa kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dalka soomaaliya, ciidanka danab, kuwa nabadsugada, iyo ciidamo ka tirsan kuwa galmudug oo markii weerarka isqarxinta ee xarunta lala beegsaday kadib halkaasi si kadis ku tagay. waxaana halkaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey dhinacyada hubaysan ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada isku dhafka ee qarxa kadib halkaa tagay. ku dhawaad in ka badan 21 qof ayaa ku dhimatay tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen weerarka maanta lagu qaaday xaruntii Sheekh Cabdiweli Shaacali cilmi yare ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ku taalay. waxaana sheekha uu ka mid ahay tirada 21 ka badan ee halka ku dhintay maanta. taliyaha ciidanka danab Cabdicasiis Xogolof Qooci ayaa intaa kadib wareysi siiyay warbaahinta. bismillaah alxamdulillaah waxaa halkan ka dhacay saakay ismidaabin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. waxa bilowday saakay waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahay markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo. hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4, in ka badanna ina jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay maanu ka raadinaynaa. aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacabaho degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan. haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo boliiska iyo nabadsugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. waa weerarkii ugu qasaaraha badnaa ee al-shabaab ay sheegtaan oo ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.